من الأشياء كان خوارج تدعو عن السعودية في الوقت بدن السعودي عدد الضغازيدي وقدم بيلي أيضا مدائن تردو داي كورورتاي مركا نمبر كان شغني والنمبر وقيت دون السعودية مالك دون السعودية دان دبعا المر ماهين مركا لكن وعدو لبدي تدعو الضغازي وقدم بيلي واحد وشنو بيها دبعا دولدو سياسة بيلي داي سياسة دولدو كده عاد قمسين مرر بدن ملحينا جمهورية دا أو قباقية أو مارك دفرين وقدرية dalyada Soomaaliyeed ee cali wa khawarijka ay qaldeen inay ka soo noqdaan fikirkaas inay dadkooda ku soo noqdaan inay heerkooda iyo shacabkooda iyo qarankooda la midoobaan taas way siyaasadda dawladdu dadka waxay ka faa'iideeyaan aragtida madaxweynaha ee ah in ay dadka cali wa khawarijka ay ka soo baxaan oo ay fikirkaas ka soo aaraan qofkii fikirkiisa uga soo qalaabteen la soo dhaweyn doona waxa qaban oo la kulmi doonin marka siyaasadda koowaad ee dawladdu horta waa mid taas waxa xiga dabcan siyaasadda marka ay soo noqdaan in la dadan bixiyo oo maaragtay loo abuuro fursad ay dib ula midoobaan dadka oo ay ugu horeyso marka ay yimaadaan in si wanaagsan loo soo dhaweeyo hilibkiiyo xarumaha loogu talagalay in lagu dhaqaxeliyo oo maskaxda looga dhaqo oo duruufaha gaarka ah iyo dhibaatada ay ku noolaayeen waxay u baahan yihiin maaragtay muxuu ahaa caawinadaas la siiyo marka dabcan caawinadaas ay helaan oo diyaar ay u noqdaan inay bulshada dib ula midoobaanna in si tartiib tartiib ah oo degan maaragtay bulshada dib loogu celiyo oo noloshooda caadiga ahaa ay bilowdaan fursado loo abuuro la tababaro xirfado loo sameeyo caafimaadkooda la hubiyo marka daryeel runtii wanaagsan oo hagaagsan ayaa muxuu ahaa ay helaan markay ka yimaadaan ilaa maaragtay sida caadiga ah nolosha bulshada oo dhan ay ka qayb galaan عندنا سواء كعب هاي وحقصب يا دبعا وقت هو مدران كرا لكن قصة أما مارك خوارج الشباب كتير صنادو أما يونا كتير صنان أما حتى غير صنادو أما يونا حتى غير صنانة قصة وحوم مغسلين مستقبل كخوارج سو يا مسون ما نيو إن أنا كهر مغن وح مستقبل أو كل يكسي جيل كرتو أنا كل يسكي وينا هذا لبدي سنة لصونا في الدولة وإستارتي وأوكي أنا مشوا عين runtii si weyn ay u kala daadaan oo awooddoodu hoos u dhacdo oo dhaqaalahoodu hoos u dhaco oo fikirkoodu hoos u dhaco oo dadkii soomaaliyeed ay ka hor yimaadaan oo ay diidaan oo maaragtay culays badan ay kala kulmaan bulshada marka runtii dee intii ilaahay haleeshiiyo hanuunka oo ilaahay hanuunka uu la doono baa ka faa'iideysan doonta laakiin waxaa sheegi ku jirin oo kuwa khawaarijta laftirkooda ay og yihiin in de mustaqbalka meesha ad yaallaha ay tahay inay dariiqaasna ku dhintaan ama inay maaragtay kasoo baxaan marka runtii rajo ayaanay arkin ka hor muuqata waxay og yihiin dabcan diyaar garowga muxuu ahaa dowladda iyo shacabka soomaaliyeed iyo adduunka oo maaragta nagu gacanteedayo marka laysku geeyo annagoo alla subxaana watacaala kaashanayna in dhinacooda dhulka la dhigay haddana la dhammaystiri doona marka rajo iyo mustaqbal ay sugtaanna kama hor muuqato haddana runtii duruufo qallafsan oo xabsi ay ku nool yihiin marka dhalinyarada loo timid oo dhan runtii dee waxa ay ka hadlayaan xaaladda nololeed ay ku nool yihiin waa xaalad aad iyo aad u liidata oo nolol xiriiri ah oo cabsi badan oo argagax badan oo aan xorriyad lahayn oo aan dhaqaale lahayn oo aan dadkoodii iyo qoysaskoodii loo ogolayn marka wax maaragtay muxuu ahaa meeshaas yaalla oo ay ku joogaan oo ay ku haystaan ma jirto dabcan manhajkii marka hore lagu siray oo beenta ahaa oo faasidka ahaana hadda dabcan aftings bay u helayaan inay wacyigelintu gaarto in fariimaha culimmadu gaarto in fariimaha dowladdu gaarto in dadweynaha soomaaliyeed iyo qoysaska ay kasoo jeedaan ay toos u hadlayaan marka si baraaruga ayaa kor u socda taasaa keenay dabcan dowladdu waqti badanna waa soo waday waa shaqada bilaabanaysa maaha waa shaqo waqti dheer maaragtay dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafay soo socotay oo ilaa maaragtay ragtan sare oo khawaarijta dadka ugu sareeya kamida lasoo dhaweeyey kuwa eerdhaxaan lasoo dhaweeyey maleeshiyaad lasoo dhaweeyey marka dabcan hay-adaha jiro xarumaha jiro sidaas ka warqabto dhaqanxelin oo maaragtay wasaaradda amniga hoostaga ayaa dowladeed oo la yidhaahdo tubkan ayaa jirta oo shaqadeedu ay tahay inay arrimaha noocaana muxuu ahaa ka shaqayso hay-adaha garsoorka iyo cadaaladdu sidaas oo kaleeto nidaam ayay leeyihiin marka dabcan wax kasta ay dowladdu uma dhammaystirnaa laakiin dadkeeda oo kasoo haraya fikirkaas ejada ah oo khawaarijta ah horena wadu soo dhaweyntiisay haddana diyaar ay u tahay inay soo dhaweyso dabcan nolol iyo daryeel aada iyo aada uga sarreeya oo aada iyo aada uga duwan midka ay muxuu ahaa xaalad ay ku sugan yihiin ayayna keenay.
اسبيتال كدو كلينيك وحاو كميد هاي اسبيتال هذا الدبيبا حانونا دو كودع هاوينكا اذي جيدا اسبيتال كو بحيا وحا كميدا داوينتا بيعسكا داوينتا دالملاعانتا داوينتا انفكشنكا داوينتا عادا وريركا سيدو كلا اسبيتال كو وحاو قبتا باريتانا دا هرمونو دا داوينتا بروبيوتكا يقلي مدو دا داوينتا كادي بحثتكا سعشادا خويا دا اوركلا يدو لالا تالينا يو لالا داوين يو اسبيتال كو وحا كهول غشادي توريسا قامر تاوانا احمد او كو تاقاسوستاي عدرادا هاوينكا يقلي مدو دا اسبيتال كو وحا وليا هاي كمبيوتر كا اوركو جرتا يدو لالا سعونا يو المها علوشو كجرا عافباد كو دا هموغان داو كلينيك